intii udhexaysay sagaalkii maarij ilaa koob iyo tobankii abril weeraro milatari oo ka socday waqooyiga dalka jad oo ay bilaabeen fallaaga hubaysan oo doonayay inuu xilka ka dego madaxweyne idris deeby ayaa waxaa dhacdaen kooxdan ay weerarkan ku dileen madaxweynaha waxaana isla maalintaasi xukunka lagu wareejiyey wiilkiisa moxamed deeby tii sebtembar madaxweynaha dalka gine alhakondi waxaa gacanta kudhegay ciidamada qalabka sidee dalkaasi afgembigu waxa uu bilaabmiya subaxnimadii maalintaas markii ciidamada qalabka sida ay isku gadaameen aqalka madaxtooyada kadib saacado kooban israsaasiini dhex martay ciidamo taabacsan madaxweynaha iyo kuwa afgembiga waday ayaa ugu dambayn waxa hirgashay in ciidankii afgembiga u socday ay qabtaan oo ay xabsi guri geliyaan madaxweyne koonde taliyaha ciidamada gaarka oo shacabka kala hadlay telefishinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in la kala daray dastuurkii iyo dowladdii shan iyo labaatankii oktoobar milatariga suudaan oo hogaaminayay jenaraal cabdifataax al burhaan ayaa awoodda dalka afgambig kula wareegay waxaana xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaarihii dalka cabdalla xamduug iyadoo xabsiga loo dhaadhiciyay saraakiil kale oo ka tilsanaa dowladdii rayidka oo ay ku jiraan wasiiro cabdifataax al burhaan oo ahaa taliyaha hogaaminaya afgembigan ayaa wajahay cadaadis iyo dhaleecin badan oo kaga imanaya gudaha iyo dibaddaba waxaana uu sheegay inuu dib u soo celinayo golihii xukuumadda xamduug koobiyo labaatankii noofembar xamduug iyo burhaan waxay kala saxeixdeen heshiis dib loogu soo celinayo ra-iisul wasaaraha balse waxay heshiiskaasi kasoo horjeestay dadkii diidanaa afgembiga iyo badiba shacabka dalka oo dhigay banaanbaxyo ay ku diidan yihiin heshiiskan uu milatari waqeybta kaga yahay xukunka dalka kacdoonkii shacab ee bilaabay maalintaasi weli wuu sii socdaa dadkuna waxay leeyihiin miladsarigu faraha ha kala baxo maamulka dalka oo ha ku ekaado shaqada amnigaaoo ku hadal bishii oo dhantodar o ku darso fariin kasta o aad jirtaana oo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig sideed eber ideed afargees ama xidig aba eber ab afrgees isticmaal shabakada ugu ballaahan geeyiga somalilan